isma qali daawasho waan saaxiibayal walabaatan iyo sagaalka bisha todobaad 2019 wararkan idin ahayn kuwooda ugu waaweyn waxa kamida gaadiid qaraxye sida oo ku jira magaalada Muqdisho iyo laamaha amaanka oo digniin culus ka soo saaray muqtaar roobo oo daris la noqonaya Xasan Daahir Awees iyo xabsi guri la gelinaya wadaadka hami weyn ka lahaa hoggaaminta siyaasadda Koonfur Galbeed Al-Shabaab oo shaacisay liiska ergada xilibanada xulay ee isdiiwaan gelisay dawladda Soomaaliya oo amartay in amaanka Kismaayo ay la wareegaan ciidamo Itoobiyaan ah iyo Axmed Madobe oo markan tooshka lagu jeediyay Qayre iyo Ahlu Sunna oo xiisada dajiyay heshiis la gaaray iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo shuruud la'aan aqbalay go'aanka la hor dhigay uu ka madax adeegayay madaxii amniyadka al-shabaab ee muqdisho oo xukun culus lagu riday iyo burundi oo ka hadashay ciidamo looga dilay duleedka balcad iyo kuwa la laayahay intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warkeena haddii aad ku cusubtahay channel-kan ku soo biir oo subscribe saar kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24 saac wararka halkan aan ku baahino kuma hadsanid inaad nagu soo biirtay haatana warkii oo fidsan gawaari qaraxyo laga soo buuxiyay ayaa ku jira magaalada Muqdisho halis amni oo cusub ayaa ka jirta magaalada Muqdisho waxaana warbixino amni ay sheegayaan in suurtagal ay tahay in uu dhaco weerar loo adeegsado gaadiid ay ka buuxaan walxaha qaraxa xog gaar ah oo nilna ayaa sheegaysa in hay'adaha amniga ay bixiyeen digniin ku aadan in magaalada Muqdisho ay ku jiraan saddex baabuur ah oo bartilmaameed ka dhigin kara baraha kontoroolada amniga lagu sugo iyo dhismooyinka dawladda mid ka mid ah baabuurtan ayaa magaciisa lagu sheegay Toyota Noha midabkiisa uu yahay grige lama yaqaan labada baabuur ee kale nooca ay yihiin ma jiraan wax faahfaahin ah intaas dhaafsiisan ay bixiyeen laamaha amniga hay'adaha amniga ayaa wada dadaalo looga hortagayo baabuurtan iyo in ay fuliyaan qaraxyada dawladda Soomaaliya ayaa bilihii dhawaa xirtay dhamaan baraha laga soo galo magaalada Muqdisho iyada oo loo diiday gaadiidka inkastoo taasi ay yareysay qaraxyada haddana ma aysan wada joojin cabsidan ayaa imaaneysa iyadoo 24-kii bisha July uu qarax ismidaamin ah ka dhacday xarunta maamulka gobolka Banaadir kaas oo mas'uuliyiin badan lagu dilay laguna dhaawacay qaar ka mid ah mas'uuliyiin uu ku jiro duqa Muqdisho engineer Yariiso sidoo kale qarax 22-kii bisha July ka dhacay bar laga sugo amniga garoonka Muqdisho oo ku dhow kilometir furaya waxa ku dhintay 20 qof iyadoo 10 kalena ay ku dhaawacmeen wixii ku soo kordha digniintan iyo wararkan tilmaamaya in gaadiid sida qaraxyo ay ku jiraan magaalada Muqdisho hadduu la yiraahdo warkeena xiga ayaad ku daawan doontaan insha Allah hadii aad ku cusub tahay channel-kan subscribe saar si aad ula socoto wararka qarsoon iyo xogaha ku saabsan amniga guud ahaan dalka Soomaaliya dhanka kale muqtaar roobo ayaa daris la noqonaya Xasan Daahir Awees iyadoo wadaadkan xabsi guri la gelinayo waxaa soo baxay warar sheegaya in dawladda Soomaaliya ay qorsheynayso in muqtaar roobo Abu Mansuur oo ku xiran xabsi ay maamusho nisa loo wareejinayo xabsi guri sida ay sheegeen ila wareedyo wararka ayaa sheegaya in mudooyinkan ay socdeen dadaallo la xiriira in gacanta lagu sii hayo muqtaar roobo isla markaana loo sii wareejiyay xabsi guri si la mid ah Xasan Daahir Awees hoggaamiyihii hore ee Xisbul Islaam oo muddo 5 sano ah xabsi guri ku ah Muqdisho hase ahaatee kaliyeeshiisa ayaa ka cabsi qaba in hadii xabsi guri loo wareejiyo in uu noqdo mid u nugul weerar uga yimaada Al-Shabaab taas oo beddelkeed ay dalbanayaan in la sii daayo oo xurriyadiisa dib u helo odayaal siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa horay u waday dadaallo la xiriira sidii loo sii deyn lahaa balse dadaalladaasi ayaa noqday kuwo meel dhali waaya marka loo eego culayska ka baxsan dawladda federaalka oo ku yimid sii deynta muqtaar roobo Mr. Roobo ayaa muddo 7 bilood ah u xiran dawladda federaalka ilaa iyo hadda laguma soo oogin wax dambiya iyadoo uu si rasmi ah Al-Shabaab uga soo goostay bishii Agoosto ee sanadkii 2017 xilligaas oo dawladda federaalka ay si weyn u maamustay una soo dhaweysay Abu Mansuur
oo ah hoggaamiyaha ku xigeenkii hore ee Al-Shabaab ayaa bishii December sanadkii 2018 laga soo xiray magaalada Baydhabo kadib howlgal ka dhashay banaanbaxyo rabshado wata oo sababay dhimasho iyo dhaawac waxaana Muqtar uu ka mid ahaa mujrixiinta ugu cadcad ee u taagnaa xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed balse dawladda federaalka ayaa ka soo horjeesatay musharaxnimadiisa waxaana dhowr jeer laga dalbaday in uu ka tanaasulo balse isagii taageerayaashiisa way ka dhagafuraysteen danka kale Al-Shabaab ayaa shaacisay liiska ergada xilibanada xulay ee isdiiwaan gelisay warbixin ka soo baxday Al-Shabaab ayaa lagu sheegay tirada ergada isdiiwaan gelisay ee u hoggaansantay amarkii dhawaan ka soo baxay kooxdaasi warkan oo ka soo baxay ururka Al-Shabaab ayay ku sheegteen in ilaa iyo hadda ay isdiiwaan geliyeen 159 oday oo kamid ah ergadii soo dooratay xilibanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Al-Shabaab ayaa shaacisay in ay la hadleen odayaasha kale oo aan wali soo diiwaan gelin sidoo kale waxay warbixintoodu ku sheegeen in ergadani ay iska soo diiwaan geliyeen maamulada Galmudug Jubaland Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle kuwa Puntland telefoon loogu qabtay tooxidka sida ay hadalku u dhigeen ururka Al-Shabaab dhaqdhaqaaqan ayaa sidoo kale soo bandhigay liiska iyo sida ay maamul goboleedyada uga kala tageen xubnahaasi Jubaland 33 oday dhaqameed Hirshabeelle 53 oday dhaqameed Koonfur Galbeed 40 oday dhaqameed Galmudug 33 oday dhaqameed 15kii bishan ay ahayd markii Al-Shabaab ay soo saareen bayaan ku socda ergada kuwaas oo ay u qabteen inay isku soo diiwaan geliyaan muddo 45 ciise ah kadib markii ay ku eedeeyeen in ay ku kaceen falgaalnimo ah waa sida ay hadalku u dhigeen argagixisada Al-Shabaab dhinaca kalena dawladda Soomaaliya ayaa amar siisay taliska AMISOM iyadoo ciidamada Itoobiyaan ah la geeyay magaalada Kismaayo iyo Axmed Madobe oo markan tooshka lagu aadiyay dawladda federaalka Soomaaliya ayaa wada talaabooyinkii ugu dambeeyay ee ku aadan doorashada maamulka Jubaland waxana saacadihii la soo dhaafay ay qaadatay go'aan adag war gaar ah oo helnay ee sheegaya in dawladda Soomaaliya ay la kulantay taliska ugu sarreeya ciidamada AMISOM ayna ka dalbatay in amarka ay bixiso dawladda Soomaaliya uu ka dhaqan galo magaalada Kismaayo iyo guud ahaan Jubaland fulinta amarkaasna laga doonayo ciidanka AMISOM dawladda Soomaaliya ayaa AMISOM ka dalbatay in amniga Kismaayo ay la wareegaan ciidamada Itoobiyaan ah lagana wareejiyo ciidamada maamulka Jubaland iyadoo sheegtay in musharaxiinta ay wajahayaan khatar badan oo dhanka amniga ah sidoo kale dawladda Soomaaliya ayaa qorsheysay in maalmaha soo socda Kismaayo ay gaaraan mas'uuliyiin ka tirsan dawladda iyo musharaxiin ka walaacsan amnigooda sida darteedna looga baahan yahay ciidamada AMISOM in ay sugaan oo la wareegaan amniga Jubaland taliska AMISOM ayaa bilaabay in kulamo ay la qaataan madaxda hay'adaha amniga isla markaana ay ku wargeliyaan in amniga ay ku wareejiyaan ciidamada AMISOM waxaana socda kulamo arintaas ku saabsan maamulka Jubaland ayaa maalmo ka hor soo saaray go'aanka deegaanka maamulkaas looga mamnuucayo mas'uuliyiinta dawladda federaalka Soomaaliya inta ay Jubaland ku jirto marxaladda doorashada iyo waqtiga kala guurka ee Jubaland dhanka kale ra'iisul wasaaraha qeyre iyo ahlus sunna ayaa heshiis gaaray iyadoo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu aqbalay go'aan markii hore uu ka madax adeegay faahfaahinta dheeraad ayaa ka soo baxay kulamo u dhexeeya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre iyo madaxda ahlus sunna wal jamaaca oo siyaabo kala duwan saacadii la soo dhaafay uga dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud kulamadan oo ahaa kuwa xasaasi ayaa waxa intooda badan diirada lagu saaray khilaafka cusub ee ka dhashay sugida amniga magaaladaasi ila ku dhow shirarkaasi ayaa ino sheegay in labada dhinac ay gaareen heshiis is afkarada isla markaana ay qayb ka tahay howlaha Dhuusamareeb in sidooda ay u sii socdaan labada dhinac ayaa isla gartay in deegaanada Galmudug la geeyo ciidamo ka socda dawladda federaalka taasoo ahayd arinta ugu daran ee la isku hayay labadii maalin ee la soo dhaafay waxa magaalada Dhuusamareeb iyo Cadaado laga soo celiyay diyaarado waday ciidamo ka baxay gudaha magaalada Muqdisho sida muuqata ahlus sunna ayaa ka simid ahaan doonta hawlaha nabadgelyada Dhuusamareeb iyadoo si wada jir ah isku la shaqeynayaan ciidamadeeda iyo kuwa dawladda ee haatan ku sugan magaaladaasi dhawaan ayaa la filayaa in shirka dib u heshiisiinta iyo doorashada Galmudug lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi dhanka kale madaxii amniyadka Al-Shabaab ee magaalada Muqdisho ayaa xukun culus lagu riday maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee Puntland ayaa maanta xukun dil toogasho ku riday madaxii amniyadka Al-Shabaab ee u qaabilsanaa gudaha magaalada Muqdisho maxkamadda ayaa shaacisay in Ayub Nuur Nuux oo 23 sano jira uu qirtay dambigaasi isla markaana lagu xukumay dil toogasho Puntland ayaa sidoo kale intaas sii raacisay in ninkan dhawaan uu ka soo laabtay dalka Saudiga uu dib ugu soo laabtay Al-Shabaab sidoo kale maxkamadda ciidamada Puntland ayaa maanta xukunna dilo ku riday ilaa 3 kale oo ka kala tirsanaa Al-Shabaab iyo Daacish halka mid kalena ay sheegtay in lagu waayay wax dambi ah kaasoo maxkamaddu ay sii deysay
gaashaan la awl ahmed faarax oo ka tirsan garsoorayaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee puntland ayaa shaaciyay in raggaasi ay heystaan fursado ay ku dalban karaan racfaan muddo bil ah maamulka puntland ayaa xukunno kala duwan horay ugu riday xubno ay ku eedeeyeen argagixisanimo waxaana ay ku qabteen howlgallo ka dhacay deegaanada maamulkaasi dilay maareeyihii dekedda boosaaso maxkamadduna way ku qanacday qiraalkiisa iyo eedda xeeraaliyuhu hor keenay maxkamadda sidaa daraaddeed maxkamaddu mahad waxay ku xukuntay dil toogasha waxay u fariisatay eeddii loo haystay xidigle maxamuud axmed maxamed sheekey oo ka tirsan ciidanka b m b f eedaysanaha waxaa lagu eedeeyey inuu bastoolada lagu dilay maareeyaha dekedda boosaaso uu geliyey dekedda isla markaana uu ahaa hubiyihii dhimashada maareeyaha wayna ku qanacday maxkamaddu waxayna ku xukuntay sheekeeya dil toogashaa waxay u fariisatay eeddii loo haystay caasho axmed maxamed caasho maajoor waa ina maryan maxamed nuur waa 40 jir ku dhalatay qandala eedaysanada waxaa lagu soo eedeeyey inay ka qayb qaadatay dilkii maareeyaha dekedda iyo dilal kale wayse inkirtay inay ka qayb qaadatay waxayna maxkamaddu ku xukuntay caasho maajoor xabsi daa'im kiis ciqaaba oo loo haystay eedaysane cabdiraxmaan maxamed saalax tukhumbe waa ina warsan maxamed siciid 20 jir ku dhashay baargaal eedaysanaha waxaa loo haystaa inuu ka qayb qaatay dilkii maareeyaha dekedda boosaaso bowl antonian farmos iyo kuwii kale ee ku dhaawacmay eedaysanuhu ma qiran inuu dembigaas galay balse xeerilaaliyuhu wuxuu maxkamadda soo hordhigay xiriir uu la sameeyey eedaysanayaashii dhagarqabayaashii ka qayb qaatay weerarkii ka dhacay dekedda laguna dilay maareeyihii hore dekedda boosaaso maxkamadduna waxay ku qanacday xiriirkaas sidaas darteed waxay maxkamaddu ku xukuntay 20 sano oo xariga cabdirasaaq axmed maxamed fidig waa ina faaduma cawad 19 jir ku dhashay boosaaso eedaysanaha waxaa lagu soo eedeeyey inuu ka qayb qaatay dilkii maareeyihii hore ee dekedda boosaaso eedaysanuhu ma qiran eeddaas xeeraaliyuhu wuxuu maxkamadda hor keenay caddaymihii kontaktiga ay la sameeyey dadkii ka qayb qaatayaasha ahaa weerarkii dekedda isla markaana maxkamaddu way ku qanacday waxayna ku xukuntay cabdirasaaq axmed maxamed 20 sano oo xariga eedda loo haystay eedaysanayaasha magacyadoodu hoos ku qoran yihiin kuwaas oo loo haystay inay ahaayeen amniyaadkii dadka ku leyn jiray magaalada boosaaso kana maqan kana qayb qaatay dilkii maareeyihii dekedda boosaaso bowl antonian famos sidoo kalena laayay dad badan oo reer puntland ah kuwaas oo maxkamaddu ku qanacday eedooda iyo caddaymaha kana maqan haddeer goobta waxayna maxkamaddu ku xukuntay nin walba oo ka mida dil toogasha waxaan rabaa inaan iftiimiyo amuuraan halkan yaalla oo ah wax mugood u buuxa oo aad og tihiin marag iyo markhaatina ka tihiin dhagarqabayaasha magacyada xunxun leh al-shabaab iyo daacish ee faraha ba'an ku haya ummadda islaamka ah gaar ahaan kuwa soomaaliyeed gaar ahaan puntland agabyadii ay adeegsanayeen iyo qaraxyo diyaarsan weeye ciidanka xoogga puntland ee b s f oo aad og tihiin inuu har iyo habeen buur iyo bannaan bad iyo berri u marayo baylahda inuu ka ilaaliyo gocondhada iyo rarankana ka guro bulshadiisa ayaa soo qabtay ilaahayna ku guuleeyey waana galadihii ilaahay ku gadaamay ciidanka xoogga puntland ee b s f amuurtan iyo qaraxan intaa leeg iyo qalabyadan kala duwan ee baaxadda leh waxaa laga soo qabtay waxaa hayay mahad waa ninkaa yar ee halkaa fadhiya waa qiraal isagaa noo sheegay kolkii la qabtay ayuu sheegay gurigana isagaa na geeyey koobtaasaa laga soo qabtay mana aha waxa kari wax
horyo bagaan waxaa muhiima ummadu haddii ummad waliba waxay u hormartaa say ugu hormarto danaheeda ummadda ka tagta waxay leedahay waxay qaadataa wax aayna lahayn waxayna dugsataa dulli iyo xumaan iyo maqaadiraha soo miidhan halkan waxaan kaga faa'iidaysanayaa oo baaq u dirayaa bulshada reer Buundaan Beled iyo Baadiyo meel kasta ku sugan yihiin inay amniga wax ka qabtaan la shaqeeyaan dowladda iyo ciidamada amniga maalin walba waad ogtihiin hadda halkan waxa ku jira salaadiin baal masaajid lagu dilay waad ogtihiin waa isimo reer Buundaan jimcaha la dilay kii dilay waa joogaa kii abaabulaya waa joogaa waa ka qaraxan wataa oo ma in la iskaashado gacanta la isqabsadaa muhiima ciidamada in la dhiirigeliyaa muhiima maxkamaduhu wixii sharci ah ay fuliyaan sharci darmo fuliyaan in lagu qanco waa muhiim ninkii ku qanci waaya tabil racfaan hadaba taale racfaan kaaga qaado ugu dambeyna Burundi ayaa ka hadashay ciidamo loogu dilay duleedka Balcad iyo kuwa la laayay dawladda Burundi ayaa qiratay in qasaare kala duwan uu ku soo gaaray weerar al-shabaab ay ku qaadeen ciidamadooda oo ku sugnaa duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeelaha Dhexe afayeenka ciidamada Burundi ee ka tirsan AMISOM Philibert Biereka ayaa sheegay in lix askari oo ka tirsan ciidankooda lagu dilay weerar ka dhacay degmada Balcad sidoo kale la dhaawacay saddex kale waxa uu sidoo kale afayeenka ciidamada Burundi sheegay in laba kamid ah ciidankooda la laayay waxaana uu xusay in ciidankooda la weeraray xilli ay geedo ka jirayeen laamiga u dhexeeya Jowhar iyo Balcad Al-Shabaab ayaa sheegtay in ay weerareen ciidamada ka tirsan AMISOM gaar ahaan kuwa ka socda Burundi xilli ay ku sugnaayeen duleedka Balcad waxaana ay Al-Shabaab sheegeen in weerarkaasi ay ku dileen ilaa 10 askari oo ka tirsan AMISOM guud ahaan war wixii dal iyo daafaca caalamka naga soo gaaray waa naginta ku mahadsanid inaad daawatay warkeena sidoo kale ku soo biir channelkan hadii aad ku cusub tahay subscribe sar kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24 saac wararka halkan aan ku baahino